sanad gurada 82-aad ee kasoo wareegtay maalinta qaran ee xuska 18-ka May ayaa maanta si weyn looga xusay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee degmada Garadag oo ku labisnaa dhammaantood calanka qaranka Soomaaliland ayaa si weyn dhankooda u xusay maalinta qaran ee 18-ka May. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Garadag ayaa iyana dhankooda gaardiska ciyaar ku soo maray suuqyada kala gadisan ee degmadaasi oo ugu dabaaldegayeen 18-ka May. Ugu dambeyntiina waxay shacabka reer Garadag oo ay hogaamiyaan mas-uuliyiinta degmadaasi ay xaflad ballaaran ku qabteen gob Garadag, halkaas ay bulshada kala hadlay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee degmadaasi iyo wadankooda bulshada ugu hogo tusaaleeyey muhiimadda gaarka ay leedahay xuska maalinta 18-ka May. Ugu dambeyntiina maayarka degmada Garadag oo soo gunaanaday xafladdaasi ayaa bulshada reer Garadag ee soo buuxnaafisay xafladda u iftiimiyey waxtarka ay leedahay xuska maalinta 18-ka May. waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan: intaa kadib arrintaa inu isugu nimay waxa weeye waa garanaysaan, waa 18 May, arrin Soomaaliland wada leedahay weeye, waa arrin aan xisbi iyo mucaarad iyo muxaafid kala lahayn, waa arrin qof kastoo reer Soomaalilandna quseysa, waa arrintii loo soo dhintay watii ay raggii hore hadeer ka dhawaajinayeen ilaa iyo intaynu aqoonsigeenna helayna calanka noqosanaya, saasaynu u taagnaanaynaa, diyaar ugu nahay qarannimadii lixda keenutay dib soo celinteedii bay ku astaysantay. waa maalin dhibaato badan laga soo maray, midhaheediina maanta way naga haysanaa. waxaan maqmaqlaynay ayaamahan rag mas-uuliyiin oo waaweyn oo idaacadaha ka hadlaya iyo tv-yada oo 18-ka May wax ka sheegaya, taasaan maqlaynay. aada baan uga xunnay arrintaa. hadda dadweynaha reer Soomaaliland meela joogaanba aad iyo aad bay uga xumaadeen hadallada noocaasa ee warbaahinta ay marinayaan madaxda qaranka ee dowladda. waxaan leenahay dadku waxay yidhaahdaan hebel waa laga dhex hadlayaa. waxaan leeyahay anigu ninka caynka ku hadlay, dee waa laga dhex hadlayaa oo yaa ka dhex hadlaya dee farmaajo, farmaajo ka dhex hadlaya. waxaan leenahay waxaanu ku taageersannahay xukuumaddu inay tallaabo ka qaado cid kasta oo ku xadgudubta maalinta qarannimada 18-ka May. waanu ku taageersannay, waana ku taageeraynaa, mana ogolin nin la soo diraado meel kale laga hagayo inuu ku dhex dhuunto Soomaaliland, ma ogolin. maalintaanu wax ka sheegona ma ogolin. maalinta waxaa loo soo huray naf iyo maal baa loo soo huray, dhiig badan baa ku baxay, hanti badan baa ku baxday. beeraha Soomaalilandna way u dhammaayeen markii ay goosteen inay dib soo celiyaan xorrimadii luntay 19-kii 18-kii May, shirkii burco ka dhacay Soomaali oo dhamida u dhammay. annaguna haddii aanu nahay baxda waxbarashada guud ahaanba, dadku waxay noogu jirtaa annaga nabadgelyada aynu haysano maanta qarannimada inay sii socoto oo dhallinyarada mustaqbalka higsanaysa. Soomaaliland waa taa, waa maalin cad. maalintii lagu kulmay 18-ka May Treehouse-ta burco ee Soomaaliland ku idlayd, ku dhammayd, ee wada joogtay, anigu waan taagnaa insha allah. maantana waa noolahay, maalintaana waa noolaa. maanta iyo maalintiina waa maalin, maalintaas uu dhiig dareerayay hawl badani tiil dhibaato laga soo barmuusay, maantana waa maalin qurux badan oo nabadgelyo, oo caafimaad, oo sharaf leh, oo caalamkii Soomaaliland uu taam noqday weeye maanta. nabaddana lagu kala qurun badan dagaalkiina lagu kala qurun badan. koonfurta waxaanu leenahay dagaalkiina lagu kala qurun badnaa oo annaga guulaysanay, nabaddiina lagu kala qurun badnaa oo waa kuwa ugu xagalka loo taagtaagan. waxaasoo kale intaa hadda shacabka tumaysaa may jirin 1988kii la sameynayay 18 May, dhammaan baa ummadda reer Soomaaliland waxa weeye way u dhammayd, hadday tahay beesha dhexe iyo hadday tahay kuwa darafyadaba. Soomaaliland la wada leeyahay ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco, sidaasoo ma aha. waxa weeye maantana meel aanu kaga noqono miyaynu joognaa? dastuurkeenina soo boqolkiiba boqol uma codayn. waxa weeye wax ducays la yidhaahdo oo Soomaaliland maanta soo gala miyaynu ogolahay? Soomaaliland baynu maanta inagu wax ku nahay, nabadgelyadeennu wax ku nahay, waxaynu wax ku nahay wadajirka iyo midnimadeennu wax ku nahay,
وحين وحكو برانينا وكو عبادي سنينا شمعي واسوغي لو صعبت معي أبي شمعي واسوغي لو صارك عاي مدنة تكو بعد الله مالكا اسكالي مدنة تلابا نبي شمعي يا اسكالي مدنة تصادي حد مدح وين نسي Abdi Salat Chama Star TV Garadag.